السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أوناكسن داو ديال ميل كستا وادي قد هوا نيسان كسول واد مركلة يمقال كلا حيس بدن وادنها بلينا يا دمان تيبا أصحابتك وحيرن دينا الكيغا ميل كستا دافاح عالم قاتك جوكتان وكم هسنتين وقت يجينا إيا سيدي وناكسن برنامشدا عن صور ديغو عدوغا خيب خالطان تونتي وحيي تهدير قلن وحيي تهي قربستاج يكالسون بوحدو إن مرول با aan helo muqaalada aan soo dhigo ee aan islaayahay bulshadaadu ka faa'iideysan karta in dad ka faa'iideystaan at least ugu yaraan muqaal kasto aan soo dhigo hal qof inuu ka faa'iido ujeedkayga waxa weeyaan aan casharadan u duugo aan maxay ahay baraha bulshada aan u isticmaalo bulshadeeda aan u soo dhax istaago waxa weeyaan hal qof un ma arki doonta hal qof oo barnaamijkan aad soo gudbinaysa iyo xalan aad ka hadlayso inta uu ka faa'iideysto naftiisa uga faa'iideeyo sidoo kale bulshadana uga faa'iideeyo taas waa ujeedkayga ma aha dadka oo dhan inay wada gaarto way gaari doonta laakiin waxa aan rabo waxa weeyaan hal qof noloshiisana wax ka bedelo qofkaasina naftiisa uu bedelo bulshadiisana uu bedelo wayna iman doonta insha Allah aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada een si shar garay si dadka ay uga faa'iideystaan een ciwaanka sida ku aragtaanba waxaan ku soo qaatay sidee baad dhaqtar isugu noqon kartaa in qalad loo fahmo marabo een dhaqaatiir waan u baahanahay ee professional ah ee wax bartay laakiin dhinaca kale waxa jiro waxyaabo adiga aad iska daaweyn kartid oo adiga hadii aad isfahanto adiga aad iska daaweyn kartid ama xanuun aha noqoto ama caqabada nolosha ee ku heysta ha noqoto een waxyaalo badan ee fudud ee ku fudud ee adiga tilaabo aad qaado iyo ficil aad sameysid iyo go'aan aad qaadato naftaada kaaga xiran ayaa jiro isla markaana adiga isleedahay ama dhaqtar u tagta ama macallin wax ku bara hesha laakiin simbole adiga isbari kartid so waxaan ku siin doonaa maanta istaraatiijiyo aad u fudud hadii aad raacdaan wax badan aad kaga faa'iideysan doonto hadaa aragteen muqaalada aan soo dhigo inta badan waxaan kaga hadlaa mowduuca aan ka hadlayo waxaan soo qaataa qodobba hadii aad raacdid adiga aad dareemi kartid waxyaalaha isbeddelka noloshaada ku imaaday hadii aad qodobadaasi joogtaysi aad raacdid laakiin dhibaatada waxay tahay dadka barnaamijyadeed ka faa'iideysto ila soo xiriir waxay leeyihiin xal waa ognahay waxa ka hadlayso dhan ee waa fahansanahay waa isku dayn laakiin waa sameyn kari weyn waxaan rabaa marka maanta istaraatiijiyo fudud ee aad raacdaan habraac yar oo fudud ee aad raacdaan ee idinka caawin karo haddii ay noqoto wax caafimaadkaada ku saabsan maskaxiyan ha noqdo mentally dareen ha noqdo emotionally iyo sidoo kale physically ha noqoto intaba iyo sidoo kale in aad adiga wax isbari kartid macallin inaad usu noqon kartid dhaqtar inaad usu noqon kartid lawyer inaad usu noqon kartid wax kasta naftaada adiga ayaa u ah sababtoo ah naftaada qof adiga kaaga aqoon badan ma haysato inta adiga aad naftaada ka taqaano qof bini aadan ka yaqaano malah si kasta hadaa ugu tagtid dhaqtar si kasta hadaad macallin u heshid naftaada adiga garanay dadkaas kale waa banaankaada waxaa la dhahdaa in qofka wuxuu ka kooban yahay the inner wall and the outer wall kaasoo ah adduunkaada gudaha ah iyo adduunkaada banaanka ah mar walba adduunkaada banaanka ayay dadka kale ogaan karaan laakiin adduunkaada gudaha cidna ma dhexgeli karta ma ogaan karta marka laga tago adiga meel wax kastana meesha ay ka dhaqaaqan waa adduunka gudaha noloshaada caafimaadkaada farxadaada dhaqaalaha aad samaynaysid horumarka aad samaynaysid haddii aad guursanaysid haddii aad wax baranaysid haddii aad safraysid haddii aad seexanaysid haddii aad dukanaysid every action ficil kasta ee aad samaysid wuxuu kasoo aasaasmaa uu kasoo unkadmaa ansaxaab soomaali wuxuu kasoo unkamaa adiga gudahaada yo inner world sidaa darteed qof adiga kaaga aqoon badan naftaada ma jiro sideebaad naftaada marka wax kasto caqabada horyaallo aad uga leexin kartaa naftaada caqabada horyaala inaad ka leexiso adiga mas-uulka ah lacag la'aan hadday ku hayso dhaqaale la'aan haddii maanta aad dareemaysid guurka hadduu kaa xumaaday nolosha hadday kugu adag tahay caqabada hadday ku hortaagan yihiin xanuun aad garanayna hadduu ku haayo waxaasoo dhan adiga xalin karo maxaa yeele inta adiga aad ku ogtahay qof binu aadana ku og ma jiro naftaada soo sidee aad ugu dejin kartaa habraac wanaagsan ee ku geeyo halka aad u socotid haddaad caafimaad doonayso caafimaadka ku geey haddaad waxbarasho iyo xirfada doonaysid
xirfadii ku geey hadda isbeddel iyo nolosha inaad wax cusub la timaadoonis halkii aad doonaysay ku geey nolosha inaad wax ka bedeshana adiga mas'uul ka ah cidna mas'uul kaaga ma aha naftaada dowlad mas'uul kaaga ma aha aan hay'ad mas'uul kaaga ma aha aan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo macallin mas'uul kaaga ma aha dhaqtar mas'uul kaaga ma aha adiga ayaa naftaada mas'uul ka ah responsibility naftaada ay ku saaran tahay mas'uuliyadda naftaada horumarka iyo isbeddelka dushaada weeyaan so aan ku hormar marka aan ku bilaabo maadaama aan dhahnay dhaqtar ayaad u soo noqon kartaa sidoo kale macallin ayaad u soo noqon kartaa sidee ayaad is leedahay qodobo badan aan soo dhiga haddaad aragtaan qodobadaas markaad qaadatid waxa kaa saara culays weli inaadan gaarin halka xalwo ay ku tilmaamaysa inaadan gaarin kow maxaa laga rabaa number one waa inaad soo qaadatid aad soo iibsataa haddii aadan haysanin buug iyo qalin haddii aad wax qori karin oo af soomaali aadan garanayn sida wax loogu qoro luuqado kale aadan garanayn sida wax loogu qoro maanta laga bilaabo go'aansa at least luuqad aad wax ku qorto inaad raadsato oo aad baratid sababtu maxay tahay maskaxdeena ilaahay subxaanahu watacaala uu na siiyey oo ah meelaha ugu qiimo badan ama xubnaha ugu qiimaha badan qofka bini'aadamka xubin kasta xubinta kale way ka qaalisan tahay marka qofka uu ilaahay subxaanahu watacaala siiyey xubintiisa marka aad weyso ayaad dareemaysaa laakiin meesha mashiinta ugu weyna nagala haga waa maskaxda maskaxda waxay la shaqaysaa waxay qorto ama ay akhriso ama ay aragto ama ay maqasho waxa la yiraahdo sensoriga indhaha oo aragtidii ah dhegaha oo maqalkii ah sanka oo hawadii afkii oo dhadhankii hadalkii ah iyo dareenkii ayay maskaxda wax ka qaadataa waxna ay kasoo saartaa ay ku hadashaa so haddii marka aad wax qori karin isku day mar walba waxaasi si daawasho ah inaad ku samaysid haddii buugii qalin aad qori karin luqad wax ku qorta aad haynin telefoon ayaad haysataa dariiq aan kugu sheegi doono raac adigoo hadlaya yusii adigoo hadlaya marka maskaxda maxay u fududaanay inay waxaasi si simboli oo fudud ay ku samaysay ayaa u fududaanaysa so waxaan kaa rabaa marka number one buugii qalin soo qaado xal haddii buugii qalin aad wax qori karin waxaad isticmaashaa telefoonkaad isticmaal si aad u duubtid qodobadan soo socdo ama aad adiga usu maqashid adiga oo samaynaya markaad buugii qalin soo qaadatid meel degan fariiso maxaa yeelay maanta laga bilaabo waxaad doonaysaa noloshaada inaad wax ka bedeshid maanta laga bilaabo waxaad doonaysaa qofka aad tahay horumarka hadafyada aad leedahay riyooyinkii markaad yareed aad ku riyoon jirtay waxoo dhan inaad dib usoo ceshatid qof walba oo anaga naga mid ah maalintaad yareed waxaad lahayd riyo iyo hadafyo iyo nolosha wax aad jecleed inaad samaysid ayaa jiro riyooyinkaada ha ilaaban way kugu dhex noolyihiin so markaad buugii qalin qaadatid qodobka labaad ee aad samaynaysid waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala talada saaro waay sababtoo ah mar kasta oo ilaahay aad la tashatid ee ilaahay aad talada u dhiibatid ee aad ducaysatid ee aad allaha isku xirtid waxaad haysataa tiir aan weligiis kaa jajabayna weligiis kaa burburayna weligiis kaa dumayna ayaad haysataa waxaad tidhaahdaa inta aad ducaysatid laba rakaco sunnadu katid waxaad tidhahdaa ilaahay waxaan ayaan bilaabi rabaa ilaahay halkaas ayaan rabaa inaan sameeyo waxaan ayaan rabaa inaan kasoo hoyiy waxa aan rabo guulo inaan kasoo hoyiyaan rabaa laakiin ilaahayow cid kale uma sheeganayo adiga ayaan kuu sheegtay rabbi subxaanahu watacaala ilaahayow ii caawi hadday sax tahay ee kheyr ii tahay ilaahu ii fududay hadday shar ii tahana ilaahu ii xir mar kasta oo ilaahay aad talada saaratid waxaad haysataa tiir aan kaa liicaynin ee aan kaa dumaynin ee wax kasta kuu fududaynay farxad ayaad dareemaysaa every time waxa aad samayso farxad iyo haba ayaad ku dareemaysaa maxaa yeelay taladii ayaad waxaad u dhiibatay hoggaanka allah subxaanahu watacaala waa qodobka labaad markaad buugii qalin qaadatid qodobka labaad talada ilaahay saaratid waxaad u gudbaysaa qodobka saddexaad qodobka saddexaad ee aad adiga macallin ama dhakhtar iskugu noqon karta muxuu yahay marka isdhegeyso isdhegeyso waxaa laga yaabaa inaad istira maxaa isku dhegeystaa isdhegeyso buugii qalinaad haysataa ilaahay waad tala saaratay waad ducaysatay isdhegeyso waxaa jiro waxyaabo badan ee adiga kaasoo burqanaayo ee ka imaanaya wadnahaada maskaxdaada taasoo ah your inner wall gudahaada ka imaanaya waxaasi oo hadal ah ee fikrado ah ee thoughts ah ee dareemo ah waxaa la dhahdaa dareemaha fikradaha qiyaasta waxyaala aad qiyaasaysid waxaa jira markaad haddaad meel fariisatid oo waxyar aad aamustid oo telefoonkaad iska dhigtid wax kastaa iska dhigtid markiiba waxa kugu soo dhacay buuggii aad ilowday cashirkii aad qori weysay ilmihii aad wax u karin lahayd
ان اقفك تليفونك اتكلم هذا ليه واتساب واحد يجي ليه قلادي كلا الله هذا كذا معناه وحيلها أنا مسكح هذا أي سو دينيس وتوتس وحل هذا فكرة ذا صدع لنا فكرة ذا هسيلهم بيمديهم نيجاتيف أما بوزيتيف كاسو تغن أما طبعا حمان أما سمان سأتقانا فكرة ذا هسي دقيسو مركا إس دقيسو وحتى هذا أنا كمان تو واحد قاعد أنصت شن دقيقة إن النفط يدقيستو وحيلها أي سو دينيس أن دقيستو فكرة ذا هيجا صدع لنا أن دقيستو أنا مالك لك فكرين أنا نقد قف محي ديارسن حاضر فوجيغان إسلا جوغ فوكس ديردس أي جوغتو أو ربا إنو وحا إيغا صودادان أي دغيستو أي ربا مركا آد أغيستيد مركا فكرة دا هاسي صودادان آيو مسكاح داس وحاد أركيسا دف واتسو علنسا دف واتسو علنسا وحال لها إن حالكي سكن وان سكن مسكاح دا وحي سو ديسا أفرطن توتس وان سكن علم بارياش إبارتانكا دين آدمك مسكحة دي سلوغو سنية أيا لوغو عدي وان سكن يحسو دي نسا أفرطن توتس وفكرة ذاك لدوني صويا عينيسا ما كنترولي كرتيد ما أغان كرتيد لكن مركا آد باراتيد إناد أولا بقاشيد أياد أغان دونتا صو فاريسو إسلا هادل دادك وحي كوليه دونان تاني ويحانو سنتهي كاني ويحانو سنيهي جن بولا هاليا شايدان بولا هاليا بلايا كو حريرتو هاو بحن محايا لأديغ وحالي ذاهي هدف يقى إن النولش هذا وحكة بدش أي ذرطة إن تجده هذا براتد ونان كذا براتد نختار أصول نقطة أي دونسا توتس كاسي مر كصوت ده أنا إيه نيجاتيف كأ إن بوزيتيف نقول أحد جرها ويا رادة فكرة ده هذي صوت ده تبقول كي بس سلاش نشان هو نيجاتيف بقول كي بس سلاش نشان هو وحلا صوت ده في يحول إلى جاري صح ما أنت هذا الموقت هاي إن كلا فلان قينا وحد تجي وحلا صوت ده في وحول إلى جاري وحص صعد أنا جوهر كافرينه أنا أنت كارنين أنا وصلاة دكانين أنا وهرد صديارنين أنا وحرتين الهلين أنا ودت خال الهلين صبرت محدها مسكحين كنترول ملحة محيل توتس كاسة صويا عيو إستجا كله جامن واتي مد مد بكوسيد يبي وات مخنطها وحالها كيانا ومركا قفك إنه إيموشنالي إسكور قيوة بوجو أخرنا قفك إنه كور قيوة قفك كلا الهلا قفك إنه كور قيوة حالها وقعنت كوهاي إسلا مركا إنه ملك لك فكري ما كان جوجي إن أتنقطي وح أسبابه ما دقي ستي فكرة ذها يوحي لها صوت ده أنا مسكح هذا وادين كرتا مركز فوه كعان مركز يسكت دبل لابتان مركز ما أنت نسكت دبل لابتا مركز أذو صلاة دك جرت عدل كيس أذو ثمن ميلو فلا كافي كريس محاكين أيه علشان دقنا الآن طيا كينيس وحرنا مركز إن دقنا شيء يوم مسكحيا إن نكون ضد جروه هذا كور قبة بنان كور ذا كور قبة وح كسب بحنا أي نبضهم مركز برتيد سيد فكرة ذها أما توتس كذا لو دقيستو عد كسته ايه كلا هذا شو حكاله كل ميسا رحمد ايه نحريس ايه فرحد ايه قروح ايه هرمر ايه ان لغو بغوبة ما انتر انتدك ايه كل اجيستان ايه جعلانا ايه محايا لغو ده هذا ايه وحكا سو برقان ايه وحوان اكسا سو مركا ديس ده جيستيد وحد دقنان بدنا ايه دريميسا انا الحادر تهي ايه مالك لأتكو مخرين ايه دريميسا سو انا دقنات اسكو دي وايس ده جيستيد قضبك سدحاد اما ان قضبك أفراد وحويان مركز إسدقيستي داريما هذا أقوانسو خا إنكرين داريما هاسي صوت دادان آيه مركز داريما هلا دقيسون ويو إيا داريما هذا آد أغان ويسي وحا إيمانا يوحل لها emotional bleeding وحل لها emotional bleeding وحل رهدا أفصومالي ليك بحد دارين آني رهد أفصومالي متكو قلو أنسوقات ليك بحد دارين آيه قود عاي ليك بحد دارين واي واحد دتك لليتا واحد دتك لدالا دعيان واحد دتك أداليهين واحد دتك هولا وقبسن لأيين دتك واحد انت واحد بلامان أغطتان دتك واحد أحناق بدين دتك واحد أفكيران دتك عقبضها كو هستو واحد كين ايو ليك بحد دارين ايا دوني ايا كو هستو إنا جوجيسو ليك بحي إنا جوجيسان ويكو بأدكت سو مركا ما انتو بحبرنا إنا مركا سيدا لو جوجي ليك بحاسي وانا واحد لها آد مهمة سو أقوانسا مركا واحد تنا هذا وحنا أقوانسنا يا إنا مانتا كليجي انت نسلا فريستي نولو شيد آن لها اللي إسلا هالي فكرة دا بدن وصول عاي آن أركي كدبن آن اسكو دايينا فكرة دا هاسي وكور غالو آل آن حي إهدي فالان قيو إي آن إسلا جوغة إي آن ديجان آن مارك آد إسلا جوغ تيد إي فكرة دا آد درين كاد رجي سوتيد درين كي فرح بدنا سو دادنا ويران ايا محا استاقي ليك بيح درين ايا استاقي محا تساميسي ليك جوجين ايا ساميسي سو مارك دادك مارك ايسن إس رجي سنين ايسن أخبالين أي سنس أخوان سنين وحي على هان دادان أي ليك بحا وصعاني يا ميستاقية سكن بسكن قدم بيسكوسي ديبية فكرة ويسيب بدنا
لكن مركز أخونستيد وحيمانا هنا ليك جو جنس نيسي دراميه دريرة يقول قلا هنا هكيسي اعتراض hello I am here for you يجينا مركز أي كو أخبلن واستعجل هذير إمامنا كو نبض خبا يا إمامنا وفرحة خبا وجد كذا وسود وسودين يا خير طلع راح ده رب منك أما dareemaha abaalmarinta ah ee qofka bini'aadamka u soo deey farxadda abuuro kalsoonida abuuro hada arato qof kalsoonida ay ku yartahay een shaki badan een cabsi badan maxay ahay een naxdin badan dareemayo walwal badan uu ku jiro kurba ay hayso maxay yale emotional bleeding ki ayaha dhig bixi dareen ayahayo then qofkaasi gudihiisa ma dhageysanayo isla markaana waxa imaanay maskaxdiisa inaysan ba soo deeyin inta badan dopamine nooca dhacanka ee keena farxadda iyo nabadda keena inay soo deeyin subaanta laga bilaabo waxa sameysa is dhageyso dareemahaada dhageyso deetana waxa sameysa aqoonso in ay jiraan fikrado fara badan ee soo daadanay ee in la dhageysto ee lala kali noqdo u baahan maalintaada hadii aad sameyn kartid maalintii subaxii aroortii duhurkii iyo galabkii samee kadib marka salaadaha dukatid salaad subax marka dukatid kadib samee ina dhageysatid oo qortid then dhawrka markaad duqato kadibna samee markaad duceysato kadib hadii waqtigaad u helays inaad dhageysid dareemahaada sidoo kale habeenkii ama maqribkii isku day inaad dhageysatid dareemahaada si aad u joojisid dhig baxa dareen ee maalintaada oo dhan ku dhibaya ee maskaxda ka daaliyay en qodobka shanaad waxa weeyaan marka aqbal dareemahi ee totski wada qonsatay wada aqbalaysa waxa leedahay waxaan aqbalayaa ina jiraan dareema fara badan ee negative iyo positive isugu jiro ee maskaxdeeda isoo deynaysa ee dareemahaasi ee la falgalaan hab dhaqankayga maalin kasto si maanta laga bilaabaan u dhageysto waxaan aqbalay aan bartay inaan nolosheyda san u daaweyn laha ee aan u joojin laha dhig baxa dareen inaan barto soo marka aad aqbashid waxyaalahan dhacaya xanuun hada dareemaysid lacalo ee meel ku xanuunayso dareen xanuunki aqbal zaid u dareen adiga oo xanuunki ku dhex jira dareen adoo fadhiyo dareen si fiican u dhiiba u dareen si guud qodo dheer u dareen xanuun isdareen si inuu xanuunku hayo ha inkiri haddii aad ceebaal ku dhex jirto oo waxyaalo aad ibsanaysa ay jiraan oo lagu ceebeeyay ama dhibaato lagu geystay ama dareemo kugu soo dhacay waxyaalo kugu dhacay kugu soo noqonay dhibaato lagu geystay gardarro lagu sameeyay waxaasoo dhan si fiican u dareen dareenkii marka aad dareemi lahayd xanuunka aad dareen kadibna aqbal kadibna waxa tirahdaa way dhamaadeen waxaasi way dhaceen dib uma soo noqonayaan sideen hore uga socon karaa ee aan hore uga gudbi karaa nolosheydana aan u sii wadan karaa qodobka lixaad waxa weeyaan go'aanso in aad isbeddel sameynaysid go'aan qaadashada waxay u baahan tahay in loo fikiro markaad go'aan qaadanayso maxaad go'aanka qaadanaysaa hadduu waxaad go'aanka qaadanaysaa maanta laga bilaabo inaad adiga noloshaada dhakhtar u noqotid inaad adiga waxbarashada iyo heerkan aad ratid xirfada aad doonaysa inaad baratid inaad adiga isbari kartid ee aad isbeddel nolosha samayn kartid waxa ku dhibaaya ee ku hortaagan ee kaa celinaya inaad horumar samayso inay ahaayeen emotional bleeding oo aha dhiig baxa dareen maanta laga bilaabana inaad isdhageysan doonto aad joojin doonto dhiig baxa dareen isla markaana nolol cusub aad bilaaban doonto isbeddelkaasi go'aanka ah markaad qaadatid ee aad maalin kasto saddex mar ama afar mar is dhageysatid dareemahaada aqbashid ee aad dhageysatid waxa imaanaya in isbeddel aad dareentid soo hab dhaqankaasi marka caadadaasi waa inaad joogtaysaa okay waa inaad joogtaysaa in aad is dhageysatid mar walba culayska xagu iga imaanaya haddii culayska kaaga imaanayo murug ay ku hayso murugti dareen aqbal murugti inaad dareentid si dhiib u dareen qoodo dheer u dareen hankirin waxaad tiraahdaa murug ayaan dareemayaa qof baa iga dhintay murug ayaan dareemayaa dhib baa la ii geystay murug ayaan dareemayaa gardarra la igu sameeyey murug ayaan dareemayaa waxaas ayaan sameeyey dareen murugta si fiican u dareen diib si qodo dheer u dareen kadibna waxaa tiraahdaa way dhammaatay xilliga waxa ay dhaceen hadda waa inaan ka bogsadaa ee aan joojiyaa dhiig baxa dareen ee kasoo baxayo jirkayga wadnahayga maskaxdayda calooshayda sambabadayda beerkayga kelyahayga iyo xubin kastoo jirkayga kamid kasoo baxay waa inaan joojiyaa dhiig baxaasi oo aan noqdaa maxay qof isdaaweeye wixii lasoo dhaafina way dhammaadeen ma soo laabanayo release waa sii deynaysaa mar kasta oo dhiig baxa dareen aad samaynaysid waxaad qaadanaysaa waxa la dhahdo inhale and exhale oo ah inaad hawada sii deysid ee aad qaadato tusaale kale waxaad samaynaysaa afkaad isku qabanaysaa sanka ayaad hawada k
كقادنيسا إلا علاش تجينيسا then أفق يتكسر عينيسا مركا حوجا هيسد وحكا عاونيسا مركا إن واستعجو emotional دي الدروية رأي أما ليك بيحدرن إنه استعجو إيه مسكحة أي سيد دي سح ونقيا دي حر حر ما يس حر حر علاس كأدريميس إيه مرقة أدريميس أول كأدريميس إنه كايرا صو ليح جر سما إلا طبعا جر أنت ولا حس قطب ك تضباط إيه عادنا مهمة وحويا وحيلها أنا أسميني سيد جوكتي وحيلها أنا أسميني سيد جوكتي ما حد جوكتي نسا تصالوك على عشران صار لجاي أو عشر كشل قدام بي أن دوي وحو أها لح قطب أن صار لجاي الصبح كست أسمينيس لح ما قطب الصبح كست نورشة أتكو بدريس جوكتي خدي هذا ربتيد إن ما حي يسبدل سميس أما أد وح برتيد أما حرفة أد برتيد جوكتي هذي أدوني سيد إن لو قد برتيد جوكتي هذي أدوني سيد إن لجاي سيجا إيو استجنت إيو أقبلادة وحاله بده هذا كدعاء أد برتيد جوكتي هاكين مالين هذا سميس مالين تكلا أدي سيد ملقب سنكريس وحال ربا هبتخن كان أما هبراع عن ونكسن إن إسبرتيد وما بهند إنه معلم كبره وما بهند دكتور كبره وحلاقي يا بابا عاف ما أن إنه بعد هنا إن أديك استرنسيس وملك حنون يسي لجاسي دايم حيالة قفك مركة ودريمة يا حنون ذا ودريمة يا هدنا وفكرة فكر كي يول والك يا كتم بدن يا حنون ذي كله سو فكر كا أما ويل والك أما كربة أما وحيالها نكون هاي والبحر كا وحيرين كلا وحيت هاي إن تسديس تونيك بحضرن أجو جسد يكو عاون كلا سيدا درت جوكتي إن المالين كستو إس لجيسوتيد ليك بحضرن أدرميس أجوجس جوكتي سيدا كلا واحد برا نيسد يجانا سيدا جوكتي إن واحد جوكتي تا إيو أضد مركا أنك جواب قاضي بكو واحد جوكتي تا إيو أضد جو حربا نمبر ون مركا أت قرشة سمين نيسد إس بدل نلاش على أتكو سمين نيسد واحد صار قدرتا جورنال أما بوك ليلي أتكو قرشة وحيالها نكو شيء بوك أم حلها ليلي جورنال واحد كقرصة مالين كستو وحيالها أت قبنا نسيت إيه نورش هذا إنك بدش أما أتكون بدش أدوني سدى لحدة شن تقضب هذا أنقص شيء إلا لحدة قضب هذا أنقص شيء مالين كستو قراء أدي وصمين عي هذي أت قراء الجوكت أسمى نسيت إسبدل أيام نفط هذا كو إيمانا بوجانو كله بوجان وحنكو قرطة ديلي وحلا ده إن grateful journal وحلا ده وحيالها إسبدل كأت سمى نسيت إيه نورش هذا أت قبطي aad aragta maalintii inaad ku tilaabsatay isbeddela sameeyaysa halkii aad joogta ka soo qaaday maalintii saddexda qor tusaale kale su'aalaha aad idin siiyo halkaas waxa ku qoran sa u jeedaan way banaantahay taariikhda ku qoran aniga waxa igu qoran 29 ka bisha maalinnimadii bisha hadda la soo dhaaf 29 keed weey waa bisha laba saddex shay ayaad qoraysaa 1 2 3 saddexda shay aniga ii qoran maalintaas maxay tahay waxa ii qoran number 1 إن ساك السميي ميركال مورنينج صبح انتن كعي كهور انت سلاد لا دكني ان ان هلك ساعه الصبح نمو نولشيده كو بدلي وحاله ان اوو تلا غلي ميركال مورنينج اي ان كو بدلي نولشيده لبو وحا اي قران ان ان سميي اما ان مالنتيده اهد مالنتيده ان كدغي مالن اد او دغن اي ان وخبا كولولين اي ان وخبا كفكرين اي ان دغن هي اي ان سلا جوغا xoolaha gacanta aan ku haayo anigu faraxsan inaan qabanaayo ee aan walwal jirnoon dhihin oo hadda halkaan aan fadhiyay caruurteeda xagee aadeeno magaalada ay u tagaana ma xagee ka baxday inaan waxa soo dhanka walwalin oo aan iraahdo hadda maxaan la joogaa maxaan qabanaaya waxaan hadda qabanaay inaan focuskeyga iyo diiradeeda saaro marka aan dhameeyo in waxa iigu xiga way ii qoriyeen task aan sameynay maalintii oo dhan waxaan sameynayo habeenka ayaan qortaa soo marka waxa ii qoran marka maalintayda inay noqoto maalin aad u qurux badan ee deganaan ah howlahayga si degan ee qurux badan aan ku dhameeyo waxa iigu xigo inaan sameeyay qodobka labaad oo ah qodobka saddexaad oo ah inaan maalinta exercise sameeyo jimicsiga ama exercise ka wuxuu ka qayb qaataa dhaqdhaqaaqa iyo maxay ahaada caafimaadkaada iyo ka qayb qaataa qasab ma aha inaad tiraahdo aniga dhaayatan galaaya cuntadan joojinaya ee biran qaada uma baahna laakiin waxa la rabaa maalintii at least 30 daqiiqo oo jirkaada dhaqdhaqaaqa ama soco ama orod ama maxay ahay ee xarig samee ana badanaa waxaan sameeyaa wax la dhaho betoy xarig oo laga booday samee inaad at least jirkaada 30 daqiiqo maalintii waxyaala activity ah ee ididka keenay inaad sameysid waxyaalahaas marka naftaada maalinlaha wax aad sameysay
إلهي مركز سبحانه وتعالى كسلنسي أجمعها تعلي مركز لبعضنا قر هلك قر أي واحد ترى هذا سدح شيء وأب إيه فرحة قليلة أيا ما أنت قطي بو جانا صمي سو سي أي واحد لان جوكتك هو نقدان واحد جرى واحد لان صنع واحد صار ليق بقى بو جان واحد أركيسان واحد قرن 2024 لبعض كوني لبعض كلاتني أفرطة إنسان تكتب بو بو أنا صوقتا وأنا مايا بو جان محن قرا وحن ربا بو جان عمل إن الصوقة تان هدي آدن هي سنة مقالة آدن لهن مت أديك أدي لي وح وقرن كرتت إن السوق ده تهبين كي على وقرتا تصالو كله قرآن كاسي أهل كاس أتك أركتان ومالين كستو وح عن سماء أيام كقرا عن بتاجو إن تاريخ متكم دينجي يس أهل كاس دينجي لبضة بيشة ساتردي مالين سبت أيه وح أيه شلي شلي محن قرتي هبين كي أيام سي قرتا بري وح سماء لها يدن وحن قرتي إلا أفرد طبان قضب وشالي أن سمين أي نولوشي ده شالي كوكوطنيد أفرد طبان كا قضب مركان قطو إي آن دمية فروم ده مونين صبح مركان صوكع إلا هبينكي وحا أن قبان لها أن قرطو وحا إي فضدان آيو مالين تادو وحا كستو أد قباني سيئند أكتا هدي حرفاد أد برني تسالو كالي إن مالين وحا برنيا تسالو كالي حرفاد مركات قادني سيئ إن اللوقات قادني سيئ مالين وحا كوجرنا اللوقات برتيد أما اللوقات إذا انتهى نقطه ما له حكوا جدير إن تبرت علمي جام حيتها علم نفسي جهر مار إنت النفط هذا ما له حكوا جدير كرينا تبرت البيزنس أما جناح سجى ما له وحنا تبرت معناها إسقال كل جوش هيجيو أما وح برشة إسقال كل هذا وح الله قط هلا قال إلمها إنه برا نظام كانوا قال إنه أصمه إنه وح قري كران إنه وح أخرين كران عشرة الله در إنه سمين كران ما علم كانوا له حساب تمو لكن مركز ويناته أديك إسقال وسؤال هذا بوك نوع عن سميستي الدليل اللي واحد قبلني سأت قرتي سنة كذب واحد أركيس اسبدل الآن إن بعادي إهن إنه رش هذا أتقص مني اسبدل كاسي إنه رش هذا أتقص مني إسكال ما بهند إن أعدد إهن ما بهند إن أختار أتكتب عارف ما تخاب وكل سد وكل وحيلها أدعني سد عن تذا وحيلها أدعبي سأبي تانا ذا حليق أتسيح نيس مركز سد أنا كل قرشة أقص مني نختارنا ضبط تكتب ما بهند ما حيا لما ب قدرت إلهي وماشي هذا لكن حنون نظر أقاطيرك لا آدي لهذا أما داوين وقدر ذلك لها أذيها إسكب بوكسين كرو قرشاء يدود الجنيسة حنون نظر محاكينا عنوينك حنون نظر محاكينا هرد لآنت حنون نظر محاكينا بي لآنت حنون نظر محاكينا حناق فرح بدني إيموشن نظر لقيسين وحيالها سرنا حنون نظر كينا مركات بارتد مركات سيد الله ما رأيو قرش الله قصة مي مركات بارتد وحفظ دانا إن أذيك إستاوين كرتين وحياله واوينه ده حرونه واوينه قدرت إلهي كوكو كيني خالص آدن داوين كرين موياني انت كلا أداء استاوين كرت سمايسو مركا جدول ديقن هاد محان إذن شاقي وحان إذن شاقي أفر بو بوغان محيطة هو بوغا نفل هذا الصبح كستا النفط هذا كلها اللي لهد emotion bleeding كأما ليك بحاعت كو جوجين هاد وقرال حان سمايا بوغان ودار كيسان قرال ايا ايقو قرن قرال ايا ايقو قرن تاريخ أيها كقرن متكست تاريخ كقرن هذا سد حدا بيش سد حد ومانتا ساكا أيها كقرن قرالك إنت هنودا ساكا أيها سمي قميسا ساكا أيها سمي ونولو شيء ذا أنكوا حلي درهم هي جنا أنكوا هجاجي ما ننتي يدور أنا يتهماني أدو قرح بدن يا فرحة بدن اتكستوا أن لا كل ما فرحة يا قرح أيها كلا كل ما واحد يبعث كلام كل ما حيالي سبحي أني أو أما درامي هيك هذان درامي مالنتي إن حنا قدر أما علاس جرو سو حلي أو جوده هيك أنا بتكسر لين برشة الحين هذا سو يفضل ده هاي مر كلا برتو هب كاسي سو بوجاني وبوجا نفل هذا كو بوجا سو أنا ديا ستة لبا بوجاني وبوجا جورنالينج خاص وقت دوية ونفل هذا كان هو جورنالين وبوجا أتكو قريسي وحيلها أدمان أنت قبنا يسيب أما أتقبطي وحيلها جوا وين kala hormarinay A iyo B iyo C gruubyada loo kala hormarinay kana waa waxyaalahaas aad wax ka sii doornaysaa saddexda shay oo ugu muhiimsan ee ugu waxtarka badan ee ugu farxadda badan maanta aad qabato yaad ka sii doornaysaa isad ku sii qorisa kana waa kan habeenkii lagu qoro wax bari la qaban lahayd oo dhan si maalintii aad u raacdid waayo marka aad maalintii waxaada jadwalkaada uusan qorneen maskaxda jaam ayay gelisaa guriga marka aad joogto واي مسكحت كان ما قبطها كان ما قبطها كان ما قبطها انت ما كرساج كذا ما قشا ويلك ما نقضى برك ما نقضى عاشرك ما بحسا زومك ما قشا قف ما تكوجن كسيسا انت everything ويسكا كان احد عايا هذا تقول الجو
لكن مركا هلكا كوغو قرين نمبر 1 كا مركا قبطت تيكا سينيسا نمبر 2 ديار غروبيسا نمبر 3 نمبر 4 سيداس اي مالنت هادو دن waxay kuugu noqonaysa fresh mid kastana marka aad dhameysa waxa u dhaxeynaya haysanaysa waxa weeyaan break ama nasasho ayaad haysanaysa soo waxa ku fududaanaysa marka hawlahaad inay si wanaagsan qurux badan kuugu qabsamaan adiga inaad noqoto qof degan emotionadiisa dareemahiisa hab dhaqankiisa dadku la nool yahay dadku la dhaqmay dadku xiriirka leh cid kasto ee aad la kulantid ee waxa idin ka dhaxeeyaan waxaad ula hadli doontaa si wanaagsan oo qurux badan waxaad ula xiriir doontaa si wanaagsan oo qurux badan waay sababta gudahaada ayaa caafimaad iyo deganaan iyo farxad iyo qabow ka jira laakiin marka aad isku dhaxdaasan tahay gudahaada waxa ka soo baxay culays waxa ka soo baxay cidii kula hadashaba inaad la hadlinba inaad ku xanaaqdo inaad dibsato inaad wax yar dhageysan kari wayso inaad qofkii indhihiisa fiirin kari wayso waxa soo dhan maxay tahay gudahaadii ba buuxo maskaxdii ba meel wax ka galan aan lahayn sensorigii ama dareemayaasha ilahay dareemayaasha ayaa ka xirma culays dareemisa subxaad kaanayo deena dadkii la xiriir deena dhalashii isbeddel sameysid inaad wax isbeddel sameysid active noqotid energy-gaada aad adeegsatid ayaa kugu adkaanaysa soo daawada maanta laga bilaabo buugagtaas ay diyaarso noloshaada u diyaar garow inaad adiga wax kasta usu tahay ugu macallin waad usu tahay arday waad usu tahay dhaqtar waad usu tahay lawyer baad usu tahay sharciyada baro waxyaalaha ka hor imaan kara iyo waxyaalaha ka hor imaan karin baro sharciyadaada baro noqo qof diyaarsan ee wax barashadiisa sekena aan ka maqneen buugtaas halka iyaalo iyo kuwa kale qaybta kale jiro ee hoose ee qaybta fadhiga jiro waa buugta aan akhriyo oo aan waqti geliyo waqti badan aan geliyo anoo howlaha kala qabanaya xageen oga hela fursada intaa la eg inaan buug akhriyo nolosheyda inaan wax qabto inaan shaqeeyo inaan wax barto inaan famil iyo reer ahay everything dad qaar waxay dhahaan ma gabar yar baataa gabar yar miya caruur baan lahay hooyaan ahay howlahaas oo dhan maxay ii fududay jadwalkaasi iyo waxaan aan kala habeynayaa ii fududay energigaasna isagaa isii laakiin mar baan adigoo kale ahaa mar bay wax kasta isaga keeqasnaayeen mar baan wareeri jiray subaxii markaan habeenkii seexanaay hurdada markaan dhabanka dhulka dhigo waxaan qabta maanta aanan ogaan jirin haddana maalinta iga dhammaan jirta laakiin waxaan rabaa idinkana waxaad noqon kartaa isbeddel waa samayn kartaa hadda ayaad bilaabi kartaa maanta laga bilaabo go'aanso inaad tahay qof wax soo saar leh oo ilaahay subxaanahu watacaala uu dunidan u keenay inuu wax u soo saaro haddaad dunida lagu keenna wax soo saar lagaa rabi lahayn waa lagu saqeyrin lahaa mamaysa markaad dhalatay bilooyinka dib waa dhimaan lahayd laakiin maxaa lagu barbaariyo qofkaadaas weynoo adiga hadda ani idaawanayo telefoonka yaqaano zoom maxay ahday qad ka soo geli kara maxaa lagaaga dhigay ujeeda lagaaga dhigay waxbaad u taagan tahay micnaad u taagan tahay micnahaas ma ogtahayd u taagan tahay mise kaliya inaad iska babaashaasho baraha bulshada baashaal iyo telefoonkii ddddd inaad saas noloshaada aad ku dhamaysa aad u malaysaa in lagu sameyo laguma sameyn micnaad u taagan tahay waxbaad u taagan tahay waxbaa jiro gudahaada ku jiro ee bulshadaada ay u baahan tahay waxbaa jiro gudahaada ku jiro ee adiga inaad soo saartid wax qobad aad yeelatid aad u baahan tahay haddaadan waxaasi qorshe u dejisanin haddaadan waxaasi waqtiyo iyo xiliyo u samaysanin haddaadan waxaasi caqli iyo maskaxi iyo nidaam iyo strategy aadan u samaysanin daweliga waa kugu jirayaa daweliga waad la dhimanaysaa adiga naftirkaadan maalin kasta dhakhtar baa taagnaanaysaa daawada ma og tahay maalin kasta dad baa intay dhakhtarka tago bacyo kaniino iyo bacyo cirbado lasoo siiya laakiin haddii ay dib isu raacaan iyaga iska daaweyn karo haddii aad afrika joogto waad og tahay dhakhaatiir badan aad ku xiran tahay maalin kasta bac waxaa lagu soo siiyaa daawo ah ama bishii hal mar ama isbuucii mar baa lagu soo siiyaa maxaa yeelay adiga isdaaweyn waaye sidaa darteed daawadaasi ayaa lagugu qalajinayaa laakiin adigaa isdaaweyn karo adoon dhakhtar u tegin fahmaysaa nolosha habraac bay u baahan tahay habraacaasi ma jiro hooyo ku barayso hooyadan maba lasoo barin habraacaasi ma jiro iskuol ku bara iskuolka laguma barto yo sii laguma barto laakiin maanta fursad ayaad u heshay inaad xalwo oo samaysay ee habraacaasi ku guuleysatay horumarna ku samaysay ogna noloshaadna wax ku bedeshay inay ku horfadhida ku leedahay war waa samayn kartaa anuu makaa caqli badni anuu makaa cilmi badni ani makaa fiicini laakiin adigan waa samayn kartaa ani haddaan sameyn wax iga leesisan ma jira aniga laakiin waa sameyn ilaah baa ii fududay alxamdulillah igu toosiyey adigan waa samayn kartaa war ma isku raacana daawadayaal aad baad u mahadsan tihiin aan mar kale ku noqdo qodobadii maanta aan idinla wadaagay qoraal baan ku sameeyey waa noots garaystay
نمبر 1 waxaan ka rabaa daawada marka ugu horeysa horta inaad ku fikirtid inaad isbeddel sameeyneysid oo adiga aad wax ka isbari karto adiga isdaweyn kartid aamin lakh galas biyo deeqad lakh aamin marka labaad buugii qalin qaado horta buugii qalin marka soo qaadatid hadana ilaahay talada saaray subhana wa taala asaga ku caawinaa dariiqa ilaahay ba kugu toosinaa marka ilaahay talada saaratid isdageyso naftaada daily waxa sameysata buug la dhaho nafla hadal buugan nafla hadal qaado isdageyso dareemahaada dhageyso waxa dareemaysa dhageyso waxa ku hadalada faraha badan ka soo baxay dhageyso fikradaha ka soo yaacay dhageyso keliga iskaliyele dhageyso then marka aad dhageyso dareemahaada aqoonso aqoonso ina jiraan fikrado badan waxyaalo badan ee ka soo maaxanay ee dareema ah ee aad dareemaysid culays ah ee la daala dhaceysid waxaad u baran la'dahay ee aad dhaqaale u sameyn la'dahay ee isbeddel aad u sameyn la'dahay ina jiraan baro ee aad waliba guriga uga dhaxqayliso buuq marka gurigaad imaato gurigaada nabad aysan ka jirin dareemahaas inaad dhageysid ilaa ku tasho number 3 dhageyso aqoonso number 4 aqoonsan dhahnay number 5 aqbal aqbal inaad tahay qof isbeddel sameyn kara aqbal inaad jiraan dhiig bax dareen inaad dareemaysid dareenkaasi dhiig bax inuu joojin u baahan yahay aqbal ha inkirin waxyaalihii dhacay dhacdooyinka kugu dhacay noloshaada waxa dib ku reebay waxa meesha maanta aad taagan tahay ku dhigi dhammaantood aqbal kadib maanta laga bilaabo tilaabo inaad qaadi doontid insha allah qodobka shanaad qodobka lixaad go'aanso inaad isbeddel sameynaysid waxyaalahaas dhan markaad aqbashid maanta laga bilaabo waxa tiraahdaa tilaabo ayaan qaadayaa maanta laga bilaabo ficil ayaan u bedelayaa go'aan ayaan qaadanayaa markaad go'aanka qaadatid then joogtay go'aankaasi haakini wax kasta oo aad isbeddel ku sameynaysay oo maanta aad go'aan ka qaadatay aha kirin iyo qodobka ugu dambeeya oo ah buugagtaan oo dhan diyaarso buugga nafla hadal diyaarso buugga labaad waxaa la dhahdaa daily journalkaada diyaarso maalin kasta qor ku qor waxaad diyaarsataa buugga maalintii waxaa qabatay habeenkii aad kala soo dhexbaxaysa saddexda ugu muhiimsan ee ugu waxtarka badan ee ugu fiicanay maanta aad qabatay diyaarso iyo buugan oo maalin kasta aad ku qorayso waxyaalaha berri aad qaban lahayd oo dhan kadibna kan kale ayaad ku kala saaraysaa a iyo b waxa a ah waa waxa ugu muhiimsan berri waxaan qabanaya tusaale kale berrito aniga subaxii waxaan toosayaa shanta subaxnimo shanta markaan tooso waxyaalaha ugu horeeya aan sameynaa number 1 iyo waxay tahay miracle morning inaan sameeyo hal saaca oo subaxeyga ugu horeysa ah inaan naftayda geliyo miracle morning allah halka saac markuu ii dhamaado waxa iigu xigo inaan akhriyo quraanka kitaabada kore ii saaran yihiin laba kitaab waaye mid waa tafsiir midna waa quraan caadi inaan akhriyo markaan akhriyo waxa iigu xigo buug aan akhrin lahaa buugan ayaa hadda ii socdaan akhriya buugan ayaa iigu xigoon akhrinaya intaa markaan sameeyo waxaan u diyaar garoobayaa noloshayda subixii haddii aan shaqo aadayo haddii aan quraac iyo hoosha guriga samaysana kala tuuranay markaa kadib aan nolosheyda maalinta u diyaar garoobaya haddaan shaqo aadayo shaqadayda maalintaa shaqada aadayo intaan shaqada ku jiro saacadaha shaqada balaan ayaa jiro shaqada laga sameeyey aniga balaankayga ma aha shaqo ayaa iigu qoran bis balaankayga qorshaha maalinta haddii aan shaqaynayo inta saacadan shaqaynayo markaa shaqada ka imaado xafiiskaas ayaan tegayaa kombyuter aan leeyahay xafiiskaasi waxaan ku diyaarinaa wax alaala wixii cashiro ah ee aan duubi lahaa haddii aan zoom leeyahay haddii aan arday caawinayo haddii aan dad wacaayo dhammaan waxyaalaha aan qabanayo halkaasi iigu diyaarsan yihiin dan way ii qoran yihiin sidaasoo kale waxaan kaa rabaa adigana maalintaada waxa aad berri qaban laheyd buugga inaad ku diyaarsatid buugga wuxuu leeyahay maalin kasto iyo meel banaan tusaaloo kale berrito maalintee weeyaan isla eegno berri waxa weeyaan 4 bisha berri waxa weeyaan 4 bisha 3aad ee maarch way banaan tahay weli wax kuma qorin caawaan qorayaa marka berri waxaan qaban lahaa dhan halkaana ku qoraya haddii ilaahay nafta ii deysta caawo berrina waan qabanayaa sidaa ayay u soconaysaa buugii marka asaa ku siinayoba adiga umaba baahnidba asaa wax kasta kuu diyaariy adiga waxaa lagaa rabaa kale inaad qortid noloshaada qorshe inaad u samaysid haddaba haddii aad isbeddel dooneyso oo fiidiyoyadeeda aad waqti gelinayso waa inaad isbeddelka ka dhabaysa ficil waa inaad ka dhigtaa maaha hadal iyo waan daawaday iyo xal waxba iskama kay bedelayaan mid kalaan daawaday muuqaaladeed inaad daawatay micna kuma samaynayso haddaadan exact the way aan hadda kuu diray aadan samayn iska daawadee iska daawadee micna kuusan mamayso waqtina wuu kaa dhammaanayaa noloshana waqtiga wuu soconayaa ma soo laabanay maanta hadday ku dhaaftad abadan dib makuugu soo laabanaysa waqtigaada ka faa'iidaysa.